waxkooga xogii u dambeeyay ee ku aadanaa musalsalka ka soconaya telefishinka Colors TV ee lagu magacaabo Ishqii Meen Mala Jawaan qaybtiisa labaad. Atriishada musalsalkaasi oo gaaminaysa Redima waxay qaban doontaa jiraaga markaasi kula jira Kabiir, waliba waxay ku qaban doontaa isagoo gacantiisa ay markaa dhiig leedahay. Arintan iyo waxa ka dambeeya ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaa. Colors TV waxaa ka soconaya mid ka mid ah musalsalada Soomaalidu ay si weyn u xiiseeyaan, waana Ishqii Meen Mala Jawaan, kaasoo xalqadiisa soo aadanay noqon doonaan kuwo ka farxad geliya. Dhowaan Kabiir waxa uu isagu u sheegi doonaa Anubriya in cabsidiisa ugu weyn ay tahay in Radima iyo Fanshi ay noqdaan kuwa isaga qorshihiisa ogaada si ay markaasi u baabi'iyo Fanshi, hase ahaatee waa ay wada hadlayaan. Siijal hadal badan ayay maqli doontaa iyo shanqaro kala duwan, iyadoo Kabiirna uu arki doono orodkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda ay ku marayso goobta. Siijal kadib waxay ogaan doontaa oo ay rabtaa in ay u bandhigto qorsheeda iyada oo ka yaabinaysa Radima iyo Fanshi. Hase ahaatee kahor inta aysan sirta Kabiir u sheegin, Kabiir qudhiisa ayaa meel ku ogaan doonaa, waxaana uu ku samayn doonaa gabadhan gadaasheeda dambe inta uu ka yimaado ayuu afka marakaga cubi doonaa si markaasi uu hadalka ugu celiyo. Intaa kadib Siijal waxay noqon doontaa mid miir daboolanta dhulkana ku dhacda. Marka ay dhulka ku dhacdo, wax walbana ay isku dhammaadaan ayaa haddaba waxaa dhacaysa in Siijal ay soo kacdo, arrintaasi oo ay kala yaabto qofka iyada sida ku sameeyey iyo sidoo kale qaabka markaa loo galay. Hasaatee Radima oo ku jirta musqusha qaybta markaasi qubeyska waxay maqli doontaa codka Siijal. Baaritaan dheer oo ay samayso waxay codkaasi ka ogaan doontaa in uu ku jiro ama uu ku xidhxidhan yahay dhuunta markaasi biyaha qaaday xagga dambe. Radima goobta ayay gaari doontaa, waxaana ay arkaysaa nin goobta ka tegaya oo aysan markaa garanaynin balse gacmihiisa dhiig uu leeyahay. Cabsi badan ayay dareemaysaa. Ugu dambeyn Radima waxay gacanta ku dhigi doontaa boorsada, iyadoo Kabiirna ay arki doonto isagoo oo markaasi goobta ka tegaya iyo Siijal oo meesha ka xabaadaysa. Dhinac kale waxaa dhici doonta in Kabiir siriyiisa la soo saaro xalqadaha soo aadan, maadaama Radima qudheeda ay ogaan doonto in Fanshi uu yahay qof daacad ah, sidoo kalena ay jecel waaliye u qaadi doonto xilli markii hore ay ku kalsooneed wiilka Kabiir lagu magacaabo. Xoga badan ayaa markaa laga soo tabinayaa musalsalkan, waxaana ugu waaweyn arinta ah in Kabiir isagoo gacantiisa dhiig ay leedahay ay qaban doonto Radima, laakiin Fanshi iyo Radima waa ay midoobi doonaan. Radimana si buuxda waxay u ogaan doontaa in ay aad u jeceshahay wiilkaasi lagu magacaabo, markaa waa wiilka kale ee aan Kabiir ahayn ee Fanshi lagu magacaabo. Waxaana ay arintaasi kala cadaan doontaa marka hadiyadaha kala duwan ee uu keeni jiray ay mid ka mid ah qaadato oo ay ku ogaan doonto daacadda, balse Kabiir uu indhasra caadiyay. Si kastaba siraha Kabiir wuxuu isku dayayaa in Fanshi uu baabi'iyo, sidoo kalena waxa uu qorsheynayaa in labadooda in ay midoobaan in uu diido.